Maryland ayaa daah furtay tartanka kubadda cagta ee ciyaaryahanada maqalka naafada ka ah ee gobollada awdal maroodi jeex jobdheer iyo sool waxaa kale wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha somaliland isla garabta garoonka hargeysa stadium ka daah furtay iyadoo kaashanaysa xiriirka ciyaaraha fudud ee somaliland tartanka orodada oo ay ka qayb galayaan lix kooxood oo ka dhisan caasimadda hargeysa waxaana tartankan uu isugu jiray 400 mitir 800 kunka mitir 1500 iyo 3000 mitir waxaana tartankani goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ugu horreeya agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha somaliland agaasimaha waaxda ciyaaraha iyo xildhibaan maxamed abiib oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada somaliland ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee somaliland maxamed xasan nageeye waxaanu ka warbixiyey tartamadan iyo noocyada ay ka kooban yihiin runtii annagana farxad weyn bay noo tahay runtii markii labaad oo runtii joogta aanu hirgelino oo aanu fulino tartankani tartankan maanta waxaa ka qayb gelayay kooxaha runtii tiimamkii qaar ay ku guuleysteen horyaaladii hore iyo tartankii ciidamadaba oo kooxda gaashaanba hore ugu guuleysatay labada tartanba laakiin maanta waxaa ka qayb gelayay gaashaan iyo goodir iyo kooxda dowladda hoose iyo tiim ka socday degmada maxamed mooge iyo runtii tiim ka socday abaarso tiim santa tiim ayaa runtii horyaalkan loo furo ka qayb galayeen runtii waxaana maanta halkan aanu ciyaaraha lagu furo oodada 400 iyo 800 oo 400 ay tahay hal wareeg oo garoonka 800 labo wareeg oo garoonka waana istareed oo 4 qof baa mid walba ka soo baxay insha allah biidni illaahi kariim wareegada dambe ayaa kuwa guuleystana halkan laga shaacin doonaa guud ahaanna horyaalku wuxuu ka kooban yahay oodada 400 mitir 800 mitir iyo 1500 iyo qoorisku dhiibka oo ah 4x4 qori tartanka qoorisku dhiibka oo runtii isagana aad arki doontaan oo doorkii ku cusub iyo 5000 iyo 10000 ee mitir ee garoonka dhankooda agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha somaliland iyo xildhibaan maxamed abiib oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay waxaana soo dhaweeyeen tartamadani laga daafuray garoobta garoonka hargeysa stadium farxad weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan inaan tartanka maanta kasoo qayb galno furitaankiisa annagoo ku shaqaynayna siyaasadda wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha cabdirashiid ducaale qambi iyo agaasimaha guud cabdirashiid caydiid yaasiin oon ugu garab taagan shaqada aan u hayno qaranka runtii ka wasaarad ahaan waxaanu ka maalgelinay tartankan miisaaniyadda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha waxaa si gaar ugu mahadnaqaya wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha qaranka iyo xiriirka kubadda cagta ee fudud ee qaranka runtii hawl fiican baa qabteeno inaa dadkaas layloogo oo dhagahala maadaragtay baahyaa gaarkaa qaba waa ka saartay meesha agaasimi aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaa maadaragtay aad isku keentaan tirada intaa leego aniga tiradooda iga yaabisaba waayo nambar yar baan moodayay marka de meelaha suuq aad ku aragso qofqof baad la kulmaysaa laakiin mar hadday qolada halkaa fadhida tarbuuqa fadhidana iyaga ay yihiin 4 gobol oo keliyna joogaan haddii lixda gobol laisku keeno kamaba yaraanayaan kuwii dhagaha qabay bay la tahay marka waxay mudan tahay in ibro laga qaato iyo cashar oo ah sidii loo sii horumarin lahaa koob koogan gaarka ay aad u qabateen u bilowdeen iyo sidii maadata iskuulladii wax ku barteen intaan kasoo baxday baa loo horumarin lahaa farinta ugu muhiimsan inagaasime waa qaatay waxa weeyaan waa in ranweygan maadaragtay garoonkan aad orodka maadaragtay in laydiin dhigo maadaragtay rabarkii roogahay ee lagu urdiyey oo aad sheegteen in maadaragtay ay inagu xidhayaan maadaratay caalamka inagu xidhayo oo tiraadeen aqoonsi baynu ku helaynaa waa ciyaaraha fudud in garoonkana lagu qabto oo bariga iyo bartamaha afrika iyo meelahana yimaadaan hawshaasi de waa wax yar weyaan ba 5 bilyan oo doolar oo lacag yar weeyaane insha allahu tacaala haddii wasaaradda waxbarashadu ay keentana wasaaradda maaliyadda ay keentana waa saasi ku soconaysaa taana ballanqaada haddii ilaahay yidhaahdo mudanayaashana maadaragtay dadkaaga ku ciyaaraya oo dadkii soo doortay wasaaradda ciyaaruhuna waa wasaaradda ugu xoogoweyn dadka ugu xoogoweyn lahaysa in la dhiiri geliyana way mudan tahay marka rooga haddii kusoo darweydana insha allah intaana laban garaynaya mudanayaasha sharafta lena waxaa rajaynaya in iyaguna maadaragtay ay haddii rabiidmo ay qaadan doonaan waan ku ogahay gobolnimadaas iyo hawshaas waan ku ogahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo maalgelisa tartanada socda ee caasimadaha iyo gobollada dalka oo dhan aad baan ugu macalinaa wasiirka iyo agaasimaha guud siday usoo qabanqaabiyeen ay u taageen xidhiidhada ay intaa ay dhaqaale ay ku bixiyeen aad baan ugu mahadcelinaa sida ay mar kastaba u barbar taagan yihiin xidhiidhada kala duwan ee ciyaaraheenna ugu dambeyntii agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha somaliland cabdirashiid caydid yaasiin ayaa si rasmiya u daahfuray tartamadaasi dhanka kale ee dhalinyarada maqalka baahida maqalka aqaba oo 4 gobol ah gobolka maroodi jeex gobolka togdheer gobolka awdal iyo gobolka sool oo iyagana kubadda cagta ku tartami doona
لما واحد لقى مال قريب ميزانية الحكومة دا ميزانية دا وزارة دا اللي يرضي عيارها وسياسة الحكومة دا المحامين المصبيح عبدي وقرشة وزارة دا اللي يرضي عيارها واحد نرتشين إن إنه هلك يملك في عن سيجار سينه ترتمى ده وصلنا كل لبعض لقى مال قريب ميزانية الحكومة دا وحن بلغ هذا إن إنه شوكتا هذا وحن واحد محب علينا يا حليل كعيارها فضل دي حليل كبد عقد ويقول هوا شاف فلنا يا الخنتي ciyaarahay nu maanta waxa ay qaadan jahadi horumarka iyo taabagalka iyo horusocoshada waxaan ku rajaynaynaa inaan meesha iyo meel ka sii fogba gaarsiino wadalkeena ayaa isku tashaday miisaaniyadda xukuumadda iyo dhaqaalaha yar ee aynu haysanay ayaa laga maalgeliyay ciyaaraha aan tirin karin ee dalka ka qabsoomay sanadkan waxaan aad iyo aad u dhiirigelinaynaa isla markaana oo la mid ah dadka kale la isugu iman doono gaar ahaan champion-ka kubadda cagta kubadda kolayga iyo ciyaaraha fududba ay iman doonaan bisha December insha Allah goobta lagu qabanayo aanu soo sheegi doono qayb baan rajaynaynaa assalaamu calaykum